السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اصحاي واني سلام سيتي صبح وناكسن اني مركان صبح هي صلاه صبح مركان اسكبخينو وا مون روتين وايدين ودا مركان سو دبادا انت صبح لي بليت سكراب نو صار انت ور لي جوكتر لا اي شاري كومنتي تن حواجي كذا اما جلمدا اسكراسينا شا حصارنا والتقانيم هو الصومال مركان ساس واحد كتي سو عدستو اي هوشي سو دمست ان ما واخ كسو اي ما هو حاجه واخ كسو nafta ay wax ka sugeeyso markay fadhinay markay fadhimo yaalo jiifna mano yaalo deen jannada podcast ka soo saartay kadibna dadkiisa u shida alxamdulillaah saakinni ma aqso ka aradi ka siitin xaaladina ka warama wax dhimma qabno deen oo taabarta anjirada soo qaata asna waa iskaraasiina waxa fiican laabta deen nadiif ku tahay ina iskaraasiya iska jicira ila amarkiis inta aan ila miday himo ogi asna birta podcast kiis ka saarta oo jidinsa ma asna waa u shida dhac soo qaadana ajiinka waa kana ajiinku ii qasnaabeenki ya qastaan ajiinka mashaala ajiin uu haddu geedkii hal gacan telefoon oo ku gacna waxa ku duwa iraale hada geedkii furmada waa kasaw oo furmeysa oo qamaysan oo geed diyaar aan jeer waxa ugu soo baxay dhaabeenka aan jeer is garaacay si fiican iska qasid subaxdi kala aray ku soo baxay hada waatan aan jeeradeena waxa isku walaajiyay geedka xaso qaata furka jalaasada dhac oo ku soo ritay kadibna waxa sameeynaa ay muhiimada shaahay isoo karkaray bartay ku laana shaahay iska karina waxa waa ilmaha oo isoo jeedaan waxa waa wax qolo inaas yar waa ilmihii waxa waa 12 markii asalaas wax markii laga baxay soo qaan habeenka iyo bisixiya aan jeeradooda qolo dhab ku siina kadib suuqa aada hadaba kana calanta geedka calanta soo qaata ana ar qarfaha iyo heelka iyo muxuu heedeeyo dhagayr iyo joos hal barta isku shida calanta dhab ku siista walaal halka daayle waa saaxiib faamino ana adduunidaas ina subax wax gargaraac ama jeeli waa hal mar jumleystan faamina dan waa kana qaandadii ku soo qaatay jilmadii dhac ku soo siistay alxamdulillaah tirmuuskii saudiiba waa soo baxay geedka masaxa soo doonto waxa masax caaga lagu rito samaa Soomaali wal yaqaana meela lifta deen waa soo marina kadibna waxa waa anjeerada ku bilaaba bismillaah allah anjeerada gowaadada lagu bilaabaa waa fast one anjeera waa anjeerada kaaliska arga anjeero qorx badan hadaartina anjeerada inda badan yeelato ween iska garaacda oo si fiican garaacda fiican iska qasta idan aan jeero qurux badan ku soo baxay insha Allah haddana waa tan aan jeerida quruxda badan xaba aan jeeri shaadheen aan jeeri baar hadheen wax walba way ku macaan tahay alxamdulillaah ilaahi inta yeesna si ilaahi inta yeesna u barakee anaga kamidnahay idan hadaba kana aan jeerida labaad ku soo xijiye aan jeeradu waa la yaqaanay ka bixi gali laa moqtay laakiin ana afarta xabo oo aad weynay libadaaga insha Allah deen hadda waa soo dabooleedna waa ka fiidaa adana waxa weeyay waa qasaa jeer aad qurux badan oo gaduud yar leh marka sidid macsar ii shaah ku darsada maxaa ka macaan he wallahi gadaal dambe ka dhimine alxamdulillaah waxa waa gacan telefoon ku hayaa halay dulqaato telefoonka xafiidiga uu isla dhaqaajina marka adana aan jeer dabooley wadaa waxa waa aan jeer wa taqaanimo alhamdulillah anjeera dhan waa soo wada dhameeyay hada geedkaana ku soo shubta waa ka saa anjeerada dhe see indhi u leedahay u jeeda meeqa indhi leedahay ma taqaanaa ee ku soo wada fiirnoosa hadaba kana ilmaha anjeera oo gura kadib suuqa aada hada ilmaha anjeera adii laba xaba amala u soo guray maxamed soo jeedo kadibna haashaa ku siina kadibna haashaa ugu daro jeeda samaha anjeeri saliidi shaah walay qana kadibna ana soo baxay mashaaridana soo qaataan mashaaridan xawaay subaxad hore koob ina ka cabaa jicilanta quraac kala cunin waxa mashaarida vitamin A vitamin A lagu mana vitamin B iyo vitamin 2 alif iyo waxa si ka sameysan ta waxa mashaar diyaarsan waa bi kulal u diyaarsan ee bakeeriga ku shubanay xawaay iska cab waa aad u fiican ta marka inta hooyo oor leh inta naasna wajisa ka faa'iideystaan maadaama hooyo tahay ina iskuulnaad wad fiican ta Soomaa ana waa iskuulnaa waa subaxda iida caba kadib suuqa aada baarkiga adduunka kala doonta kadibna waxa waaye jabta markiino baarka la cunaan labada xaba jeera cun kartaa la cunaa alxamdulillaah do kana mashaarida koobka ku soo shubtay koobka shaaha soo qaatay dhac oo ku soo shubanaa biyo kulul oo ii diyaarsanaya dhac ku soo siisanaa wareerka ku daayay waa subaxda waxa aan jeeri shaah maanta miigi heen mashaaridan ay geeyse kadibna waxa waa koobka biyo kulul oo qandiira ku soo shubtay waa walaanjin hadda oo yidii waxa laga sameeyay boorash iyo kun iyo caano waay waa wad diyaarsan tahay biyo kulul ku qasalay waa kadibna koobka soo qaado ab baajibtis kusur alhamdulillah kadib ka mashaarida cab suuqa aada
وسوق أذينا ما أنت سوق أنو أذيع وأحمد الدوب كركستا أنا وابحي شونا سوق أنو علينا التلفون قاطع واحد الدوب ما تجي علي مركالي وقاطع سوق أنو كي ما ذلي أركدونتين هذا بكرة مشاهدة نسوعبة سوق واب كي ما ذلي التاجنا دفع دان السوق الكاس دان السوق وايد بيا سوق والباء هذا وكله بحث دان فاهمينه هذا بكرة أذيعي وسوق أذيعي تي وواحد مقمان الحمد لله ما صارين أدويد له وسوق أذيعي تي أنا حا إفرد يا سوق هذا كسا أذيعي كديار واي مين الإجنا وحوي بار يحس سوقتي وحرق بعد كرسنا إن شاء الله كديبنا وحوي قرر كسوق جل دقتها أفرفورة بالكون كوافورة كديبا قرع ذاك القرع لواد يرقى كرسنا الحمد لله دوا صوب حا قرر كجيف كي غصوب قالوا حوي دقتها أفرفورة إنه قرر كريم دقت أفرفورة جعل أمريكي هل ساعة المركان وحيد هل ساعة يبر عملي هيدا دا وجدي قرح دا بنانك تالا سماح الحمد لله مركان تصوفي ديك إيجا في أمان الله باي.